Atoosh oo ma qalmo gabadha uu guursaday. Ayadu waa ree hebel, waa laandheere, asaguna waa ree hebel, waa saas oo ma qalme gabadha miyuu sixirtay, ayay yidhaahday. Gabadha hadalladeeda aadka ii saameeyay waxaa ka mid ahaa nebiga Ilaahay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam geeridiisa wax yar ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii jeedaan horta waa soo noqday qolkaygii baa ku soo noqday safar kadib. Alxamdulilaah, wallah waa xiise jawigaan. Oksijiin qurux badan baa ka qaadanaya. Salaamu calaykum, salaamu calayka. Qolkaygii waa ku salaama safar. Nabadgelyo Ilaahay ku ka soo celiya. Alxamdulilaah, si fiican ma iigu jeedaan walaalayaal? Maasha Allah, ku salliya nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kuna soo dhawaada muuqaalka kan oo ah muuqaalkii ugu horreeyay safarka kadib aan qolkayga ku duubayo. Wax badan baa idiri qolkan sharaxa oo istuudiyo qurux ka dhiga barnaamijta badbaadisa in laydinkugu soo gudbiyo. Laakiin dhib malahan arday aga adag adinkaydu uguma horreyn. Maasha Allah, Ilaahay haydana xafido dhammaantiin, muraadkiinana ha sahlo ku soo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rabay markaan safarka ka soo noqdo in aan howlaheennii, barnaamijteennii, ducooyinkii, adkaartii, talooyinkii, dhiirigelintii, waxyaalihii qiimaha badan oo karaar cusub soo qaatay inaan idinla wadaago oo aan dhammaad lahayn adduun iyo aakhira arrimana anfacaya. Muuqaaladaas oo qayb ay ka yihiin arbishan karaamada iyo qiimaha badan ee ku sugannaa ee Shacbaan, ee bisha cafiska iyo dhowrista isdhowrista ah ee arrimaha ku saabsan aan rabay inaan idinla wadaago. Kadib markaan soo guriya noqday, saasaa waxaan arkay baraha bulshadu arrimo kala duwan ku kacsan, macnaha saa u dhex shidayso lagu laysdhex wado. Waxaa ka mid ah arrinta tan aan rabo muuqaalkan kow inaan ku bilaabo ah. Waan leeyahay dadku xitaa Shacbaanta ay ku jiraan ma garanayaan miya bishii laysku xogi jiray xiqdiga iyo xumaanta inay tahay. Ayagu bal waa shidayaan xiqdiga iyo xumaanta iyo maaragtay xaqiraata. Nabiga Ilaahayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kafaa bilmar'i sharan, shar waxaa kuugu filan oo keliya an yaxqira akhaahu lmuslim, qofka walaalkiisa ee muslimka inuu qofku xaqira, sharba intaasaa ugu filanba, wallaahi cadaab intaasaa kuugu filanba. Waa ree hebel iyo waa halkuu ka soo jeedaa iyo saan u dhigan yahay iyo saan ugu eg yahay inaad qofka saa ku xaqirtid aad dembi kuugu filanba, dembi kaleba uma baahnid bal lagugu ciqaababa, kaasaa kuugu filanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aroos dhacay maasha Allah oo hambalyadiisa aan halka kan marsiinayo oo falcelin ka timid. Nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Catoosh Yare ayaa guursaday, kadibna dadka qaar ee xumaanta ku daxalaysatay ee islaamnimadii iloobay, insaannimadii iloobay, soomaalinimadii iloobay, jawiga quruxda badan iloobay, reerkan qoyska islaamka ku soo kordhay iloobay, ayaa waxay bilaabeen Catoosh oo ma qalmo gabadha uu guursaday, maslaxo oo ma qalmo. Ayadu waa ree hebel, waa laandheere, asaguna waa ree hebel, waa saas oo ma qalme gabadha miyuu sixirtay, Catoosh Yare, ayay yidhaahday. Qofka marka aad dhib kaaga imaanayo, wax kaaga imaanayaan, qofka hadduu yahay qof yacni isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, kaa fog, waxba uma qaaday, sidoo dee waa horaad uga soconaysa. Laakiin qof isku diin aad tihiin, isku dhaqan aad tihiin, isku deegaan aad tihiin, isku jinsiyad aad tihiin, inaa waxyaalahana kaaga imaadaan waa sadma habalyada, waa musiibo kadisa, waa lama filaan. Musiibooyinku waa kala daran yihiin in meel fog kaaga timaada la qaata. Waxay leeyihiin waa jareer, waa saan, gabadhuna waa saan, se uqalma. Ilaa heer ay gaarsiiyeen labadii isqabay Catoosh Yare xaaskiisii oo xataa weli aan toddobadii ka bixin, oo xataa toddobadii beri yani xataa aqlabkeedii aan gaarin laba beri saddex beri jooga ay hadla, maxaanaga rabtaa, Ilaahay ma taqaanaan miya, iimaan malihidin miya. Gabadha hadalladeeda aadka ii saameeyay waxaa ka mid ahaa wuxuu yahay ba Catoosh anaa ku doortay, maxaa ka rabtaan bay tiri, maxaa idinkaga shan iyo toban. Hadalkaasaa iga soo kiciyey fadhiga oo muuqaalkii ugu horreeyey soo noqodkaygaan ka dhigay, wallaahi anoo barnaamij kale ku tashanay. Musiibo waayo, wallaahi waa musiibo. Maxaa idinka galay? Qofka dooqiisa u daayay. Juhaladan xilligay nool yihiin baa la yaabanahay. Dooqiisa u daayay qofka.
ومسلم وهويني ينن واسكو دقمان واسو قلمان خلاص سو يقص مدورن سو يقص كمان قنع خلاص حاكو دحكي لي هذه مرك شرير شرير بدكو هاي سانة دمان تيم با شريرة هدي أمان تاي يا هدي عين تاي تاي إيديل كين دمان تيم نبي إلهي محوي عليه الصلاة والسلام قيري دي سوى حير كهر لا فضل لعربي على عجمي وح قلط وح يعني ديرادة وصو عن قف عربة كما سري يقف كلو عجم وعربة هين ولا لعجمي على عرب من عجمين يا عرب وحوق سرين كلا مجر ولا لأبيض على أسود مد عد مد مدون وحوق سرين يا مجر ولا لأسود على أبيض مد مدون مد عد وحوق سرين يا مجر كلكم من آدم كوا وحان كلها يقويس كان فرحات دو دو وقش قشادة نبي آدم آدم إن بلا آدم ما هنم يا مؤددك لشيكي چرو يو غريليه يدان يرخدي اسبدالي ميكسو چيران ومعقول لكن آدم بكو دا سو چيران هدي آدم كسو چيران نبي إلهي وحيو كلكم دمانتين دمانتين غير كاده هيستان إيا أذنك إيا دمانتين آدم بكسو چيران آدم من حقيقيين وآدم من تراب عيدي عرر لغا أبوري عرر دي با كلا نوع حيد قيب مدو قيب عص قيب حط قيب أذق قيب چلحسن قيب بصع قيب احني اسكو چرت بلا آدم كناكسو كلا راعية لكن كلكم من آدم ولذلك رسول الله يحير إلا بالتقوى الله وحلوك لسر يوام حي الله كعبسك إلهي بانا السيدة قرآن كيسا كشيغي ويري إن أكرمكم عند الله أتقاكم قبائل كي يلا فاك لدوان إيو قوم يدا مركو إلهي كورمي أي رب حيري لكن وحك استي نقطة بميل كستو أتقدر تدب إلهي أكتيسا كرامو وحكو لمتك إلهي كعبسك خلاص أدوك إلهي ما كعبستين حتى شعبان محترامي كريم ويدن مقرن ويدن بشان قيمها بطل سبحانك يا رب كوى النبي محمد باشيغا عليه الصلاة والسلام ايو حيالها النوع عاصة تلمامية ان نار تحابة ذيذا اي كمي ديهين عرضا يعيل كان ارهن تان كقاضي يسان الى التكين هورتانو هنبليه رير كاس مسلم كا عطوشير اي حاسكي سهنبليه مدى كلام وشيغي رير كاس وحاوية هذا اللذة ددك حق اسكدك حق اسكدك وحرم هور مريان وحرم الدبلغة gaariga gaariga qofka bilaadanka gaariga markuu wado laba muraayado midna xagga ku xirantahay midna xagga sida labada geesood u fiiriyo soo ma muraayadna halkaan ay ku xirantahay si gadaal dadka gadaal fadhiya iyo dhinaca dambe uu arko soo ma muraayadna waa horay oo gaariga waditaankiisa horay baa ka fiirinaysa soo ma haddaad ku mashquushay marka muraayadan gadaal ku tusaysa horay maxaa ka dhici kara shil soo ma waa inaad horay muraayada hore fiirisaa marka horey hortiina fiiriya mustaqbalkiina fiiriya horey u socda canta tabkan iyo kuwan dib u dhaca hadalladooda fiirina hana ka jawaabinina baashaalo oo qoslo oo faraxsanaada oo ilaahay caabuda adduunyada waa laga tegayaa laba beri oo keliya wey iyagu xambaarsadaareen dulmiga iyo xadgudubka iyo fasaadka iyo najaasnimada iyo qurunkaasa haqati u daaya ha ku qabsanine hambalyana waa idan leeyahay ilaahaydan barakeeyo khayrna idan dhexdhigo ilaahayna idan ka yeelo kuwo wanaag bulshadan ku soo kordhiya waxaana aad uga mahad celinayaa oo u ammaanayaa muslimiintii iyo dadweynihii iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee taageeray ee arooska yegleeray khayr baad samayseene ilaahay khayr ha idin ku abaalmariyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaasaan dabcaynaan wax yar ka dhaho ka iftiimiyo aragtideyda ka dhiibto waxaana leeyahay qof walba garaadkiisa iyo caqligiisa ayuu cabiraa kuwaas caqligooda iyo garaadkooda ayay cabireen cidna ma matalaan in hadalkooda toddoba baxa iyo bisha casalkee macaanka uu idan ka qalqalgeliyo ma ahayn noloshii hore aad soo dhaafteen inaad ku dhaaftaan bay ahayd balse hadda waxaan idan leeyahay war ayga socda waxaana dib ha u fiirinina soomaaliya oo dhan ayaa idinla jirta afar xabo oo diifaysan xabo idinkama dulqaadi karto jazaakum allahu khayran meel kastaa joogtaanba horay u socda baarak allahu fiikum.